aagaasinay jiri karaan inkastoo wax aadanaha kaga soo dhacaya cirka qur-aanka kariimka uu sheegay in aysan samadu soo daldilaacaynin ilaa iyo maalinta eebe weyne ugu talagalan bardhamaadka aduunka ma ogi oou ilaahay uu ku dhakowyo uu u sameeyey sida uu qur-aanka kariimka kusoo rurtay haddana arrintani ma ah mid diidaysa waxyaalaha kale ee ah in samada ay ku dhaqnaa karaan uunka ilaahayna meesha doonaan ay joogi karaan

lagu aray waxyaalo markaas <muchas> loo maleynayo inayyii suxunta doosha oo noola ah kuwaaso marka ay dhulka kusoo degaan سيدي وح مركز حيوانات كوين بل سكود دون حيوانات كدت كأدنى ويا كاني كنا دارية مركو دولنا كرو دوري مرنا كرك صدق بس عد ولي عطينه كانتي ما جتوا دولي دم رايك كرو دوري وحشة كتاي إن هو ذا الجوار كلا كين سعيد روح كوا حقي شكرين الناس دور تري كتل مانتي إن إذا وحاسة هين وح أدنى اللي بعطوك وح دنا عاملك مركع النوط. سوريا مدحونا ذا بشار الأسد أيه وحاء ومركي أجرزي أم وغضاء وشروطك حلي مدحونا أردوغان madaxweyne erdogan ayuu ku tilmaamay inay isla afgartaan dhowr arimood oo waaweyn kahor intasa kulmin ayadoo madaxweynaha dalka turkiga rajab dayib erdogan tani ku noqon doonto dhirbaaxo u ku dhuftay mter bashaar asad waxaanaay u eegtahay inuu isagu shuruud ku xiayo madaxweynaha ka awooda badan dalkiisana uusan difaaco karin oo markdoont isralay burburiso balse ninkan waxau ka adkaaday dadkii isaga mucaaradka ku ahaa isagoo taageer ka helay wadamada iiran iyo dalka haatan waau sheegay in madaxweynaha dalkaasay ka rabaan marka horesa ina ka hesiiyaan waxau yeeday dhowr qorshe iyo dhowr stratiyaod marka laga hadlayy kulana anigiyo erdoan si aan u kulano labada dal kliya waa ina ka wada hadlaan dhowr arimood lmarakahesiiyan o waa argixisanimada labana waa in ciidanka wadanka turkiga laga saaro xuduuda dalka suuriya iyo dhurweynheena taasi waa weyayuu ii intaas balse wuuuii gebi ahaanba inaan la kulmo angu dhibmaarko

aanka ahaa ee geedka caleenta ama laanta geedka salisaytuunka kaasoo ugu dabeyntii ay ku guulaysatay inay dhul aa baaxad weyn oo syria ay gudaha u gasho dowlada turkiga waxay ku andacootay in halkaasa ka jiraan kooxo isbahaystay o b k k iyo kooxda kale loo yaqaan w g rtnt oo ah cidamo markaasi kala dadameeyey oo iyagu taageero lixaadl ka helayay ururweynaha b k k ooaka ugu weyna kurdiyiinta ee doonaya inuu dal aada u weyn oo ay leeyihiin

d a ee halkaasi qabsaday ee mayamer ayaa la sheegay in berihi ugu dameya inadhibaato aada xoogan ka wadaan qaar kamid a xubnaha qaramada midoobey ayaa goorsii hors waxa ay ku tilmaameen in ay sii socoto waxay ugu yaereen dhibaato aada xoogan oo bili aadanimo oo ka dhanaa dadka laga tirada badan yahay muslimiinta gobolka rakhina ee rakhina state ayaa weli waxay wajahayaan sirsafayn ay wadato ciidamada wadankaasi kuwaasoo si xoogan weli u beegsanay dadka ayaa layidhi muslimiinta ee dhulkooda loo diiday ku-xigeenka xogeyaha joogtada ee dalka maraykanka u qaabilsan qaramada midoobey ninka layihaahdo robert wood ayaa warfidiinada u sheegay inay si weyn ay uga walacsan yihiin qalalaasaha iyo skoorimaadada halkaasi ka dhacaya iyo sidoo kale in meelkadhacyo aada u waaweyn lagu sameynayo shuruucda caalamigaah ooy ku jirto sharciga xoqu insaanka ee caalamiga ee loo yaqaano the internatinal humanrigts

muslimiinta dunida oo dhan in dadkaasi la qaybsado hadii aan dalkooda la hooyo lagu celineynin wasiirka wasaaradda arimaha dibadeeda bangaaliga ayaa dhawaan wuxuusheegay qaramada midoobey in dalkiisa aduqaadku kasii idlaanayo kolka ay noqoto si wadista waxa ugu yeeday inay wadankiisa hoy usii noqon karaan dad tirabeela oo aysan haba yaraatee u haynin hooy dalkaadaba berm waa wadan muslimiinta aada looga nacabyahay islamarkaan muslimiinta waxay u qoonsan yihiin inaysan dhul lahayn waxayna dhowr jeer ay usheegeen dadka muslimiinta ee asaliga ee loo yaqaano rohingya dadka rohingaha uguruska waa kuwa wadankaasi jooga shinaha kuwa waxaa layihahdaa rohingya inaysan gebi ahaanba rohingahu aysan noqon karin dad halkan boos ku leh dhul ku leh waxayna usheegeen in ay meel kale aadaan oo ay wadamada muslimiinta eaadaan ma jiro wadan islam ah